ಫಯೋವಿ ಸಮಹಕಮಡೋಹರೇ ಆರಕ್ಷಿದ ಫಯೋವಿ ಸಮಹಕಮಡೋಹರೇ ಕಟಿಸ್ಮಯ waxaan joognaa wadadii guure oo la dhigaya laamigii barnaamijkii GBLG ee si kaashanayeen wasaaradaha iyo dowladda hoose iyo barnaamijkii GBLG-ga ahaa. Waxaa halkan maanta inala jooga agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose, agaasimaha howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo aana ku simaa duqa degmada Gaalkacyo, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka baa maanta halkan ku sugan. ilaahay mahadis waxay ku ahaatay in maantayto laamigii wadadii guura la dhigayo barnaamijkii GBLG oo dhammaantiis aan rajaynayna inay soo dhammaadaan asbuuca soo socda haddii ilaah idmo, hadday tahay wadadan guure iyo hadday tahay wadada siinay iyo mashruucyadii kale oo xarada dhexdeeda laga qabanayay iyo dhimirkii iyo dhammaan barnaamijkii GBLG-da waxaan rajaynaynaa bisha inay soo dhammaadaan. Waxaan halkan iyana uga mahadcelinaynaa shirkadda Kibaarka oo aanu shaqadii sidii loogu talagalay u qabatay oo u wada baan iyadana aad ugu mahadcelinaynaa, iyada oo dadkana u dhimrinaysa, deegaankana u dhimrinaysa, iyadana uga mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa laamiga tayadiisa iyo quruxiisa iyo tirkoobkiisaan maanta u nimid, shaqaduna meel fiican bay maraysa, injineeradii dhammaantoodna waxaanu isla qaadanay laamigii yahay laamigii ugu kuwaalitiga fiicnaa oo hadda la wado. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah subxana wa tacaala mahadda maanta u sugnaatay. waxaan joognaa maantay wadada guure oo laamigii la dhigayo GBLG-gii oo ay nasiib u yeelatay inay hesho wadadan muhiimka ah. Laamigaana waa laami muhiima oo laamiga weyn ka soo bilaabanaya laamiga Durdur ama Bin Cabaasna qabsanaya. Waxaan rabnaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo aad bay ugu mahadsan tahay fulinta mashruucan, maadaama iyadu ay wakiil uga ahayd dowladda. annagoo ku hadlaynaa afka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, waa mahadsan yihiin dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo fulintan. Sidoo kale waa mahadsan yihiin shirkadda wadaniga ee Kabako oo laami tayadiisu sarreyso iyo shaqo si hufnaana ku socota mataqaanaa wada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro shacabka degmada Gaalkacyo. Dowladda la sheegaya waxa weeye waa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa inay ilaashadaan laamiyadan oo ay mas-uuliyad gooni ay iska saaraan. annaguna wax walba oo tayaynta laamiyada ah iyo ilaalintooda haddaan annagoo wakiil uga ah dowladda Puntland waxaan iska saaraynaa mas-uuliyad gooni. Waxaan maanta halkan runtii si toosa shaqadeedii ugu daahfurnay laamigii wadada guure oo ka tirsanaa laamiyadii JBLG horay hadda ka hor loo barasis gareeyey, arrintaasoo hadda maamulkayaga cusbaa ee degmada Gaalkacyo aynu fulinay ama socodsiinay dhammaystirkii lala ka rabay ama ka qayb qaadashadii laga rabay degmada, iyadoo barnaamijkan ay iska kaashadeen mashruuca horumarinta degmooyinka dowladda dhexe ee Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta halkan uu ka hirgeliyo magaalada Gaalkacyo xaafadda Garsoor laamigan oo dherarkiisu yahay 610 mitir. runtiina waxaanu rajaynaynaa in isbuucan dhexdiisa ay dhammaystirmi doonaan wadooyinkii loogu talagalay JBLG ku xigta wadada Sinai. Sidoo kale waxaa halkan ka bilaabmi doonaa iyaduna oo
maanta haduu kana dhamaado ku xigdumi doona wadan laami ah oo dhererkeedu yahay 360 mitir taas oo iyaduna ku timid isku tashi oo is-abaabul shacabka ee xaafadda ah runtii waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay hormarka wadooyin kale ee laamiyada leh oo ay gaalkacyo ku tallaabsatay waxaan oran karnaa waxa ku soo siyaaday sanadkii 2022 waxaanu tijaabinay haddaanu nahay degmada gaalkacyo maamulkeeda iyo shacabkeeduba in isku tashi lagu dhisan karo wadooyin laami ah kuwaas oo ka mid ahaa kuwii suuqa taas waxayna dhaxalsiisay ama sanadkan aanu u bixinay inuu yahay sanadkii horumarka wadooyinka iyo isku tashiga waxaana socda sida aad arkaysaan wadadan hadda bilaabmaysa kuwa kale oo halkan ka socda iyaguna garsoora oo ay bilaabatay mataqaanaa is-abaabulkii shacabka iyo degmada sidoo kale waxaa iyaguna aanu rajaynaynaa mashruuca wadooyinka horumarinta degmada gaalkacyo u qorshaysan 2022 inuu noqdo sanadkii ugu badnaa ee mashaariicda wadooyinka ka fulan gudaha gaalkacyo annagu rajaynaynaa in 2-3 jibaar ay noqoto intii la filan jiray sanadadii hore taas oo ka imaan doonta JBLG hay-ado kale oo partner oo iyagana maaragtay aynu ka helnay oo fankoodii bixiyey dowladda hoose ee degmada gaalkacyo iyo isku tashiga shacabka degmada runtii intaasoo meelood oo la isku daray waxaanu rajaynaynaa in ay guulaysato waxaan ugu baaqayaa shacabka gaalkacyo in ay wadaan isku daydaan isku tashigaas ay wadaan meelaha kala duwan la tijaabiyey oo aanu samaynay haddana lagu kala jiro in mataqaana runtii meel la gaarsiiyo sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in wadooyinka la dhisay la ilaaliyo